بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبوانك يو مسؤولينك ماذا شنجوغة مرتي شرفك مدنيالي مريوين بله وبدن دائية تقيمة بدن يا أخوي هندا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحد وين بيتين المناسبة دان عاوة لغو صوبان ديگا يو اما لغو داخفر يو تابع عادي صدحاد ابوكي لماقع بحي تلو علك جوجة ابوان سران عربي ماسو انكي سلغو غروريي عنك سوق عيب قلو وحنكو بغادين ايا ابوان يوسف شاعر بغاكتو كقرو ابوان ندي خوري تاسو مدقوا ان تاريخ دينا ديب لون ولا يو اينا تحي وحيالا ومدو اي سكو دافان مرا دي سوغان اما تاريخ قف اما او مدلا دي لقورو وحاهو بالاينا يحفيد سانتايان اللومي كما في عنو مدهين ومد الصومالي دو قومية الصومالي مركن اللي سوكي يو مالي تشوك تبا كما في عنا أرنتاس waxaad moodaarin hadda balaysina ama bilowa bilow fiican ah oo ay taariikhdeena ku xifdi karo ubadkeena iyo ubadkay dhalaan qarniyo ay kala dhaxli karaan saaran carabi taariikhdiisa marka la qoro lumi mayso yuusuf waxaan la qabaa abwaan yuusuf waxaan la qabaa xildhibaan barkhad faalladii iyo koobnaydu ka bixiyey had iyo jeer inagu waxaynu nahay bulshada soomaalidu dhaqan waxay u leedahay xabaalo abaal baynu nahay xabaalo ammaan baynu nahay qofku markuu dhinto ayaa qiimihiisa la qiraa laakiin intuu nool yahay lama qiro waa dhaqan aan wanaagsanayn de nolosha haddaad qofka ugu qiri weydo waxa wanaagsan uu leeyahay waxba aakhira ma tago kaagama baahna aakhira ducub buu kaaga baahan yahay ammaan kaagama baahna dhaqankaana inaynu wax ka bedelo waa lagama maarmaan waayo inaynu isguubaabinaa keenna wax wanaagsan waa inaynu guubaabinaa waa inaynu ammaanaa intii uu ku koobay baan runtii inagaga filan waa hal abuure waa qoraa waa hibooyin ku leeyahay waxaa ka mid ah xifdiga intaan anigu hadda arkayo sugaanyahanada iyo abwaanada intaan hadda anigu dhegaysto ee da'yartaa waxaan u arkaa qofka ugu xifdiga wanaagsan intaas yuusuf baan ka leeyahay saran carabeyna intii laga yidhi baa runtii ku filan waxaa kale oo buugga jildigiisa si kooban erayo fiican u cabiray maxamed ibraahim oo samaha daraawi booba yuusuf ducaale iyo idaaja intaa iyo isagana u dhaafi maayo ummaduhu sida ay taariikhdooda iyo noloshooda iyo suugaantooda iyo afkooda u kala xafidaan ayay u kala hormaraan adduun badan bay ku bixiyaan ummadaha horumaray inay afkooda ilaaliyaan iyo taariikhoodii maalmihii wanaagsanaa iyo maalmihii xumaa ma qoraan qura maalmaha wanaagsan ummaduhu waxay qoraan maalmahooda xun iyo maalmahooda wanaagsan waxay u qorayaan maalmaha xunna inay ka faa'iidaan da'yarta dambe oo aan casharada nolosha laga bartay ee aan majaanka ahayn bilaashka ahayn casharada noloshu maaha bilaash qiimo culus bay ku fadhiyaan hadday tahay ha beeleed baynu u samaystay iminka buugga tolocolka joojabaa ciwaan magaciisa la yaa waa geeraar ka mida sugaanta saran carabi laba qabiilo walaalaabuu ku kala baryey oo ku kala baajay dhinac markaad ka eegto waa maalin madow oo rag walaali isdilayeen oo maalmo badanna ay isdileen
marka dhinac ka eegto xagga salaana waa maalin wanaagsan uu ku kala hago marka ummaduhu taariikhaha waxay u qoraan waxyaalaha innaku haddaynu arrintaa bilaabayna iminka bulshada inala midkaynu la dhaqan karnahay carbeed ilaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii ayaa gabayadoodii iyo sheekooyinkoodii aanay khaldanayn oo qoran yihin dagaalkii qabra iyo daaxis ee labadaa faras ka dhacay ee afartanka sannadood ay isku dileen banu cabsi iyo ibaan wuu qoran yahay iyo suugaantii laga tegiyey xarbu basuus dagaalkii hasha uu kulayb ku dilay ee isaguna konta kasole soconayay isaguna waa qoran yahay mucallaqaadkii cantar binu shadaad iyo suhayl bnu abi salam waa la qoray iskuullada maanta ubadka carbeed loogu dhigaa taariikhda waxaa ka buuxa qabyaalad iyo qoloqolo iyo bel oo dhan ujeeddadu maaha in ubadka qabyaalad la barayo waxaa la barayaa bulshadeeni halkay ka timi iyo dhaqankeedii iyo taariikhdeedi mucallaqaadkaas suhayl waxaa ka mid ah oo maanta uu dee innaga salaan carabe inoogu jiraa waman yafcal ilmacruufa fii kayri ahlihi yakun xamduhu dhaman calayhi wayandami waman yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhdami waman yadlimi naasa waman laa yadlimi naasa yudlami kuwaasaa ka mid a waxa weeyaan taariikh baa looga jeeda waxaan leeyahay waa inaynu dhaqankeenna baranaa waa inaynu taariikhdeenna baranaa iminka gabaygaa markaad suugaanta gabayada salaan carabi waxaa ku jira qabyaalad badan micnaheedu maaha in dadka la barayo qabyaalad iyo qoloqolo waxa weeye waa maalmo aynu soo marray marka sheekadii qabaalka laga sheekaynayo ee nuxurkeedu khasaarihii laga mutay ku ururay qabaalkaaga kaba lahayda ama ka tag lahayda markii ragga badani ku dhintay ujeeddadu maaha in la soo celinayo la dhiirigelinayo in qabaalo laysku dilo iyo darar iyo ceelo laakiin waa inaynu ka badbaadnaa duruusta maalintaa dhacay ujeeddadu waa sidaa iminka waxaa ka mid a gabayga hadaaqsilaya baa ka mid a waa tixdii ku jirtay uu kaga qayb galay guba cali dhuux 12 baa ka qayb galay garaantaa waxaa ka mid a farshaxanimadiisa cali dhuux buu ka hadlay dadku dee ninku reerkiisu ammaanayaa reeraha kaluu weydaynayaa waa dhaqan markaa maalintaa la joogay inagu maanta ma joognaa halkaayo waxaynu rabnaana inaynu dhaafno laakiin waxa weeye waaqic run aynu soo marray waa waaqic runa carabiba sidaasay uga sheekeynayso farastaq iyo julayl iyo akhdal iyo markay isu gabiyaan sidaasay isugu baanayeen ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimidlihim idaa jamacatnaa yaa julaylu majaamicu markuu julayl u gabiyo farastaq u gabrayo u faanayo julayl saasay u qoreen innaka ceeb maha ninku inuu reerkiisa dee ammaano xilligaa oo reer weyn ka dhigo oo magaranaysaa identitygiis iyo uu sheego muxuu faarax laan jeriyey aroos halkana yimi isagoon la garanay meel buu fadhiistay aroos hargeysaa buu yimi kadi kuu fadhiistay xedhana waa la furaya lamana yaqaan nin bari ka yimi weeyo doola dhowr jeer baa la jiirjiiray bahalkii yaraa ee xeerada marka la furayo waa lagu dhuftay markii dambuu gebiyey wuxuu doonayaa inuu isa sheego oo reerkiisii iyo wixiisii ka warramo lag malyuuna baa reerka iyaga 2000 dheeraydee anigoon la caabayn haddaan luru kamaandeeyo horta yaa iloodin karaa soo arrada lee xaqirinmaysa buu yii marka waa taariikhdee nolosheenna ku jirtay in laysu faano isagoo salaantaa ka hadlaya ayuu cali dhuux iyo weeraray wuu ka gudbay oo dabadna meelo kaluu galay hiiraan caliyo haaruun dhulkaasoo dhan buu sii jiiray halkaa markuu marayay buu wuxuu xasuustay eray muhiima uu doonayey inuu cali dhuux ku yidhaahdo hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyeye hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede waa taad haween nagu xustaye haad mu ku xusiyey buu yidhi wuxuu sidaa
farshaxanad waa maxay wuxuu sidii hadigoo meel hore kaga soo hadlay hadaa dib ugu noqoto waa lagaaga gabiya nin gabaygu isku dhex daray baad noqonaysaa muxuu ku baxsaday halku dhigii haa war jecla hadalka dib ugu cata intaas ku baxsaday wuxuu sidii hadaad ku baxsanaysaa go'ashana wuxuu soo isagina wuxuu ku yiri hadba waxa ku soo go'an sidan ku haraatiyay hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede wataad haween nagu xustay erigaasu doonay eriga haweenka inuu jawaabta ka bixiyo waxaan uga socdaa farshaxnimada sugaantay ka mid tahay aada iyo aada baa u mahadsantihiin dhallinyarada waxaan leeyahay afkana barta taariikhdana barta cismaanna waa runtii waxay dowladaha dunida reer galbeedka waxaa la yidhaahaa qofku intuu afkiisa ka yaqaan buu mid kale ka bartaa mid carabiya iminka reer galbeedku taariikhoodii madoobaa sifir woorkoodii ingiriiska yurub wixii dagaal dhex maray oo dhammi way qoran yihiin iyo waxay iska yidhaahdeen waxay u qorayaan inay waaye aragnimo keento aada baa u mahadsan tihiin mar labaad marti sharafta waa u mahadnaqayaa abwaankana aada baan ugu bogaadinayaa waxaan qirayaa abwaanku inuu ka mid yahay raggii nabadgelyada iyo dib u dhiska waddanka ka soo qayb qaatay habeen shaki igama gelin waxaa la marmarinayo abwaanku inuu muxuu ahaayey inuu geyo waxsaan leeyahay ereygaa uu yidhi cidulabeygo saamax wuxuu muujinaya bisaylkiisa iyo weynidiisa qofku markuu ummadda xil dhan u hayo de xil dhan buu inoo hayaa inuu dulqaato weeye idaa sabani nadlun tasaayatu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa zaada cayban situ xilma waa kaa weeye mar kastoo ceeb loo sii kordhiyo inuu dulqaad kordhiyo aada ba u mahadsantii